kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine. Halkani waa dunida 24. Ciidamadii ugu badnaa oo wata boqolaal kolonyo gaadiida oo xiriirsan ilaa iyo 65 kilomitir ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku soo fuulayeen magaalada caasimadda oo ah waddanka Ukraine ee Kiev. Tani waxay ka micno tahay isku daygii ugu dambeeyay ee Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado xarunta dalka, waxayna u badan tahay in ay qabsadaan laakiin khasaare aad u laxaad leh oo naf iyo maalba leh ayay wararku sheegayaan inay ka dhalan karaan. Magaalada dhacda waqooyiga bari ee waddankaasi ee loo yaqaano Akhtyrka ayaa waxaa iyadana ku dhacay gantaal ciidamada Ruushku ay ku dhufteen xarun ciidamada Ukraine ay leeyihiin, waxaana ku dhintay 70 askari. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo lagu daabacay barta ay Twitterka ku leeyihiin baarlamaanka waddanka Ukraine, waxaana lagu tilmaamay saraakiisha geeriyootay kuwa geesiyaal ah oo waddankooda difaacay. Maalintii lixaad ayuu galay gulufka dagaal ee Ruushku uu ku hayay Ukraine. Dadka ka faallooda dagaalada ayaa sheegaya in sababaha hakiyay weerarka Ruushka ay tahay iyadoo ciidamadu ay la kulmeen iska caabin aad u xoog badan, ayna u badan tahay in ay dib isu habayn iyo weliba isqaabayn ay ku jiraan. Ruushka meelaha uu ka xoojiyay weerarkiisa waxaa ka mid ah magaalada Kharkiv oo ku taalla waqooyi galbeed, halkaasi oo 48 saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo la isku hoobtay oo wax la isula haray haba yaraatee aysan jirin. Ruushka waxaa lagu eedeeyay in uu hadda bilaabay adeegsiga hubka mamnuucan ama laga mamnuucay dunida in la adeegsado oo imika kiimikadiisu ay tahay mid aad u sarreysa. Hubkaasi oo horey ay u adeegsadeen dowlado dhowr ah oo ka mid yahay waddanka Mareykanka oo Afghanistan, oo adeegsaday Bashar al-Assad oo la sheegay dhinacyada ka soo horjeeda inuu adeegsaday, sidaasi la mid ah Chechnya ayuu Ruushku horey ugu adeegsaday, waana hub holac iyo dhibaato aad u badan ka abuura halka lagu dhufto dhulkana burburiya. Inta badan goobaha buuraha ee ay galaan iyo dhufaysyada adag ayaa loogu talagalay. Macadka daraasaadka Australia oo loo yaqaan Australian Strategic Policy Institute waxay sheegeen in ay caddayn ama aysan caddayn karin in Ruushku uu hubkaasi adeegsaday Ukraine uu geeyay, balse aanay waxba u jirin in uu geeyo oo isticmaalo. Horey Human Rights ayaa uga digtay in hubka noocaasi oo kale taa loo isticmaalo xilligii uu gobolka Donbass oo Ukraine uu la wareegay amaba uu dagaalkani ka bilowday. Ruushka hubkana waxa uu adeegsaday dalka Chechnyasan horey idinku soo sheegnay. Sidoo kale to ila waradiyo kala duwan ah oo la mid ah ayaa waxay sheegeen in Mareykanku uu adeegsaday dagaalkii Afghanistan sida Al-Qaacida uu uga saaro buuraha ee waddankaasi. Maamulka Bashar al-Assad ayaa iyaguna Suuriya la sheegay in ay adeegsadeen laguna eedeeyay arintan iyada oo uu isticmaalay dhinacyada ka soo horjeeda. Qubarada sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada 200,000 ku dhow ee Ruushku uu diray dagaalka Ukraine aanay dhammaantood dagaalka wadagelintaasi oo ka micna in xilli kasta qaadi karaan duulaan baaxad leh, laakiin ay sugayaan inta ay tabar dhigayaan ciidamada Ukraine maadaama oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu socday. Filashada ugu weyn ee Ruushka xilligan ayna u soo qaadayaan dagaalkan culus ayaa waxay tahay in Ukraine ay moodaysay Ruushku in uu wax kasta oo uu awoodo isugu geynay, taasna ay hub noocyo kala duwan adeegsadeen. Saldhigyada qaarkoodna ay burburiyeen ciidamada Ruushku, xilligana ay aad u yartahay niyadjab badanna u haysto ciidamo reer Ukraine oo toos isuga caabiya Ruushka. Waa mida keentay xilligana in uu isugu geeyo awooddiisa ugu badanna ciidamada tirada leh ama baaxadaalena uu soo geliyo. Ciidamada Ruushka oo aad ugu xeel dheer dagaalka magaalada kana soo dagaalamay Chechnya, Crimea iyo sidoo kale to meelo kale, waxayna doonayaan xilligan in ay Kharkiv dagaal ku qaadaan iyo magaalooyinka kaleeto ee waddankaasi si ay ula wareegaan. Inta badan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalooyinkaasi ayaa waxa ay Ukrainiyiintu doonayaan in halkaasi laga raro si dagaalka ay toos ugu la galaan dhinacyada.
jeneraalada ku xeel dheer dagaalka oo waliba dhinaca Mareykanka kana qayb galay dhowr dagaal ayaa waxa uu sheegay in dhowr qodob oo muhiim ah looga adkaan karo waddanka Ruushka waxayna kala yihiin in magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale too laga saaro haweenka iyo caruurta isla markaana ay dhinacyadu halkaasii si toos ah ugu dagaalamaan maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee loo yaqaan ICC ayaa imika waxa ay baareysaa in dagaalka Ukraine uu Ruushku ku kacay dambi dagaal waxa kale oo ka mid ah xabaha generalkaasi sheegay in dulka hoostiisa laga qoto jidada iyo sidoo kale in markaasi la isku dayo in dufaysiyo adag loo sameeyo oo Ukrainiyiintu ay duleedka magaalada Kharkiv iyo magaalooyinka kale sida caasimada Kiev ay isku dayaan in aysan marnaba arintaas iyada amaba wax jixin jixa oo ku saabsan dhinaca dagaalka aysan sameynin ciidamada Ruushka saaka waxa ay hareereeyeen magaalada Kherson oo ay ku nool yihiin 280,000 oo qof waa magaalo kaabiga ku haysa waqooyiga gacanka Crimea oo Ruushka xoog uu kaga qabsaday Ukraine 2014 duqayntii ugu dambeysay ee magaalooyin kala duwan dad badan oo rayid ah ayaa waxa ku noqday sida ay wararku sheegayaan magaalada Kiev isbitaal ayaa waxa ku habsaday madfac dad badan ay ku waxyeeloobeen sida ay wararku sheegayaan ururka ciyaaraha adduunka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay meesha ka saareen waxyaabo badan oo Ruushka ee dhinaca ciyaaraha uu ku lahaa waxaana ilaa iyo hadda socota saameynta ciyaaraha ay ku yeesheen dagaalada ka socda waddanka Ukraine ee Ruushku ku soo qaaday xaaladu xilligan waxaad moodaa in ay tahay mid hubanti la'aan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ku dambeyn karto marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo sida marba marka ka dambeysa ay hawshu u tahay mid si murgaysa aanan la garanaynin halka ay ku dambeyn doonto hoggaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta waa sida uu sheegay warbaahinta ciidamadiisu aysan marnaba qayb ka noqon doonin dagaalka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Lukashenko oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamada Belarus aysan ka qayb qaadan doonin tallaabo military waligoodna kama qayb qaadan doonaan ayuu yiri hadal uu ku sheegay ama uu warbaahinta u sheeg inta badan waxa hadda aadka loo hadalhayo waxa ay yihiin gantaalada Kharkiv ku dhacaya iyo bartilmaameedyo kala duwan oo goobaha ay dawladu degan tahay ay saacadihii la soo dhaafay ku hayeen ciidamada Ruushiyiintu waxa kale oo si weyn loo hadalhayaa halka ay ku ekeyn doonaan dagaalada ay xilligan soo qaadeen waxyaabaha ugu waaweyn waxa ay yihiin in dadka rayidka ah ee halkaasii ku dhimanaya ay caalamku si weyn walaa xoogan uga muujiyeen 10 qof oo rayid ah ayaa la dilay gantaalada Ruushka ayaana dilay ee ku dhacay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv saacadihii la soo dhaafay waxa baraha bulshada qabsaday muuqaalo iyo sawirro la xiriira dagaalada halkaas ka socda sida ay sheegeen dad goob joogayaal ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka magaalo ku taala meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho ciidanka Ruushka waxa ay jidgooyo u dhigayaan meelaha laga soo galo Kherson duqa magaalada iyo waliba sidoo kale to saraakiil kala duwan ayaa waxa ay soo qoreen ama sheegeen in ay Ukrainiyiintu xilligan quus ka taagan yihiin gantaalada iyo hubka isa soo taraya ee Ruushka ee lagu dhibaateynaya dadkooda madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa hadda waxa uu wadaa ololihii ugu dambeeyay iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee uu ku doonayo ka qayb qaadashada dagaalkan iyo sidii isbeddel weyn oo ku saabsan dhinaca dagaalka uu u samayn lahaa xilligan maadaama ay xaaladu ku adag tahay dhinaca dhaqaale ahaan marka la fiiriyo waddamada caalamka inta badan cara ayaa ka dhalatay Ruushka ayaana laga soo horjeedaa baaqiyada caalamiga ayaa is soo taraya Ruushku xulufo ayuu raadinayaa wada hadalladii inay burburaan ayaa laga yaaban yahay inkasta oo xadka Belarus iyo Ukraine ay ka socdaan caqabadaha ku gadaaman dagaalada halkaasi iyo cunaqabateyna dheeraada oo la filayo saacadaha soo socda Ruushka laftiisa ayaa tallaabooyin kala duwan laga filayaa in uu ka qaado xaaladaha halkaasi ka soo kordhaya wixii warar ah ee ku soo kordha halkan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan saaxiibadeena la sii wadaaga.